codbixiyaasha magaalada st louis bark ee gobolka minnesota ayaa naadiye maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi iyadoo noqonayso qofkii ugu horeeyey ee muslim soomaaliya iyo madowa oo loo doorto xilkaasi naadiye ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horeeyey ee asal ahaan soomaaliya oo doorasho qof iyo coda ku guulaysatay tartanka doorashada duq magaalo oo mareykana doorashadani dabcan waa mid muhiima sidaynu horeba u ogeyn runtina aada ayaan ugu mahadnaqayaa fursadan aan ku hogaaminayo magaaladan ayay naadiya u sheegtay boqolaal qof oo iskugu soo baxay dabbaaldegeeda guusheeda awgeed doorashadan waxaa naadiya taageeraya jek isbano oo ah duuqa xildhigan ee magaalada st loispark uu sheegay inaanu mar saddexaad tartami doonin kohor, ka hor intaysan naadiye ku dhawaaqin murashaxnimadeeda bishii abriil ee sanadkan naadiye ayaa ka guulaysatay anderson oo ah bara ka tirsan jaamacadda minnesoota oo ahaa murashaxii la tartamayey iyadoo heshay inka badan boqolkiiba sideed ii konton codadka la tiriyey naadiye ayaa hore ahayd xubin ka tirsan golaha deegaankae magaaladaasi waana qofkii uguda-yaraa ee noqota duqa magaaladaasi naadiya oo todobylaaatan jira ayaa iyada iyo qoyskeeda ay deganaayeen magaaladan santlius bark tan iyo markii ahayd toban jir sanadkii labada kun iyo koob y labaatankii deeqo dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee soomaaliya oo noqoto duq magaalo kadib markii golaha deegaanka ee magaalada south bortland ay u xisheen inay noqoto duqa magaaladaasi